maamulka degmada baydhabo ee xarunta gobolka baay oo jirdil ay ku qabtay gudaha xarunta gobolka baay ayaa sheegay in isbeddel ku sameeyeen bologyada ama bonooyinka lagu qaado canshuuraha si loo saxo nidaamka maamulka degmada. cabdulaahi cali watin duqa degmada baydhabo ayaa sheegay inay arki doonin bonooyin qaldan oo lagu qaado canshuuraha laga qaado shacabka magaalada. waxa uuna sheegay in wax ka beddelka habqaadista canshuuraha ay tahay nidaam wax badan ka bedeli doonta nidaamkii hore ee lagu qaadi jiray. bulshada ku nool reebeedhow maan sheeganaha in oo isbeddel kusoo bii guud ahaan bologyadii oo canshuurta laga qaaday oo dowladda hoos degmada dhexe horey baan isticmaali jirtay, maadaama systemkii guud oo dowladda hoose laka baranda gareemay bologyada degmada la sheenay horey saadeen ahayd may buu aha magaalada binaansha may buu aha degmada binaansha may buu aha ka baranda garee laanka daabaca jiray magaalada baydhabo may buu aha laanka daabaca jiray bologyada may buu aha dowladda hoose canshuurta gaadasa guud ahaan marka may roojinayeen daabacaadii oo binaanka ee laha kasuu biyaay ya may buu aha yar roojini unoo may buu aha marka bologyada si toos a may buu laanka daabaca doona xarunta dowladda hoose ee degmada baydhabo may buu aha laanka daabaca doona. dabcan bologyada may lan suubiyaheen kategori qeyb qeyb may buu aha ya lan suubi qeybta oo maarna oo dowladda hoos canshuurtaha galaas oo madaxyada oo may buu canshuurta laga qaado ka saabsan tusaale ahaan suuqa hoola oo kale blog may buu aha suuqa hoola gornay gooni may buu aha yalan suubi bakin oo kale controlka saas oo kale control may buu aha oo may raas laga qaado canshuurta blogkaas may buu magaashii may buu aha yaa ku qoran shatiid may buu aha blogyo gaar yalan suubi walaala may buu mado kasta oo may buu dowladda hoose canshuuraha galaad may buu aha blog gaar goh may buu aha yalan suubi si may buu lan yaraay musuqmaasuq iyo may buu aha isdamarid may buu aha lan yaraay may kaloo blogan may buu aha dheer aha may leeyahay barco reader walankas may buu aha leeyay oo may raays hob blog meel qaldan laka qaad may buu aha awoodan led may buu in mobileka may raays aad ka jagaray korta may raays in blog saxga ahaa iyo meel saxga ahaa canshuurta laga qaaday inuu eeyay iyo in kale saas dartie barco readerkii siisan arga itan may raays waa ku inta may buu aha laka jagaraye qeybtan may buu aha may buu aha iyo mobileka ka jagarayas marka maykiin sheegay ahaa in usay meeli saxga ahayd oo canshuurta laga qaaday in usay iyo inuusan ahayn may buu aha yakiin sheegay marka madada jagareed ma yakiin bahay magaaga oo may buu aha meelaha qoran iyo faahfaahinta may buu aha yakiin baas marka saa dartee walaalaal wali blogi oo horey dowladda hoose isticmaali jirtay dibo lahan aruuri. Zikriye Cusmaan Cabdizikriye, Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.